habeenkii xalay ahaa wax magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay dhigana la magacaabay Saaja kaas oo lagu soo ururiyay xogta sooyaal iyo waayihii halgan ee halgamaa Faarax Xifis oo kamid ahaa fowladkii jabhadii SNM waxana kamid ahaa mas'uuliyiinta ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ahna ku simaha gudoomiyaha gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadari wasiirka ka tirsan xukuumadda iyo mudan iyo maasi sharaf kala duwan ugu horeyna waxa halkaasi hadalka kooban oo daaran waayihii uu soo maray buugu ka sheekeyay waraa maxamed saciid oo isagu u qalin qaatay dhiganahani iyo sidii uu taariikhdan u reebi lahaa waxana uu yiri saaca waxaan ka qoray mujaahid faarax saciid sugulle faarax xifiso xub fara badan buu xambaarsan yahay runtii qoraalkiisa dhib badan kamaanaan marin waayo sababta mujaahidkii aan buugga ku qoray ayaano mujaahidka markii aan u tegay waan garaacay waxaan ku yidhi nin caynkaaya caynkaasaan ahay nin dhalinyaraa baan ahay waxaan doonayaa inaan buug kaa qoro xogtii SNM ku saabsan adiga kugu saabsan isu keenkeen buu igu yidhi waanu helay kadib uu ila soo fadhiisto waxaan ku yidhi adeer nincaynkaaya caynkaasaan ahay waxaan doonayaa inaan buug kaa qoro wax kale iguma odhan wuxuu igu yidhi adeer waan ku soo dhaweynayaa xogtaana wixii aad iiga baahatid waan ku ogolahay taas waxay ku tusinaysaa faarax daacadnimadiisa iyo inuu jecel yahay inuu xogta si fiican ugu soo gudbiyo buugga Saajac xog fara badan baa ku jirta mujaahidku waa wuxuu ka soo dagaalamay afarta gobol ee Soomaaliland ugu waaweyn Maroodi Jeex Togdheer Sanaag iyo Sool iyo Cayn intaasoo dhan buu ka soo dagaalamay intaasoo dhanna wuxuu la jiray waa mujaahidiin buugga Saajac wuxuu kaga duwan yahay buugaagta kale waxaa ku yaala 205 mujaahid magacyadoodii mujaahidiinta waxaa ku jira kuwa dhintay waxaa ku jira kuwa dhaawacmo dagaal ku dhaawacmay waxaa ku jira kuwa howlgalka la socday aduu ma soo tirin karayo runtii way adag tahay ama ma jirto baan filayaa buug SNM laga qoray ama shaqsi laga qoray oo laga soo helayo 205 mujaahid geesta kale halgamaa Faarax Xifis ayaa isaguna ka warbixiyey halgankii SNM iyo maraaxilkii uu soo maray ugu dambeyna qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadani ayaa ku dheeraaday waxtarka ay leedahay in sooyaalka la dhiteeyo iyo waliba si gaar ah faa'iidooyinka uu buuggani leeyahay waxana ay yidhaahdeen aad baan u maleynayaa faarax iyo inanka qoraaga wicid kasta oo ka qayb qaadatay waan mudan yahay faarax iyo raggii la midka ahaa in taariikhdooda la sheego la xuso madashan qiimaha badan
عاو هنتي لغو صحيح صيو مجاهد فارح سعيد سقول لي فيسو يا دمام بميقام كيسا انت اللولي انت اللي ماتي انت با وابال يا مدنان يا قدرين انا الحمبلي ايو مجاهد فارح سعيد سقول لغو قرأي تاريخي ساقيمة هلي iyo halkan ka badnaa uu soo maray waan hambalyeynayaa isaga iyo quraaga dadka yarba kalmad baan ka oranayaa runtii faarax intaan ka aqaanay faarax waxa bartay 1989kii xilligaas uu noogu yimid garada iyo talski cadaan loo oran jiray intii ka dambeysay waan aqaanay maamo badan ka mid ah maamaha dalwaalka lagu xuseeyay goobjoog baan ka ahaa runtii xafladan iyo karaameyntan iyo dabaaldegan iyo walqashana uu muday ahay mid ka badan ba isaga ragga la midka ahay taagana waa u mahadcelinaynaa mujaahid faaraxna oo weliba si gaara noo ii qusaysa waana abti u nahayna sharaf bay caawo ii tahay inaanu ka soo qayb gallo waxaan ku soo gabagabaynayaa aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin taariikh nololeedkii halgamaaga walaalkeeni fiso looga sheekeynayo wuxuu igu soo horreysiyey aan u malaynaya qoraaga adeer waay qoraaga uma adeer waay qoraag xilil badan ma nihin dhalinyarada ku dhaafay dhulka salaam weeye aabihiis baa musleegna waxaa kala meesha ku qabsoonay ifisay aabihii baa saaxiib ahaa oo dagaalada lagu geli jiray marka waxaan u malaynayaa aabihii baa iskaranaya xagga dambeys la fadhiya sacid runtii dhalinyarada maanta jirta waxaan ku hambalyeynayaa wax badan oo kuwii dadkii waaweynaa ay garan waayeen bay iyagu ay garanayaan dadku taariikhdooda inay gartaan waa beren gootan waxaan leeyahay mujaahid anagoo qoyskaanan axmed guuleedka wakiil ah afkoodana ku hadlay waa mahadsan qodobka labaad waxaa la yidhaahdaa taariikhda dad aan la aqoonba sameeya qodobka labaadana caawa meesha xusaya waxa weeye waxa la yidhi taariikhdu jeneraalkee xustaa laakiin askariga ma xusto buuggaas waa buuggii koowaad ee uu qoray raggii dambe xigeenka ahaa ee mujaahidiinta ahaayee asalan awar siyaasiyiinta iyo saraakiisha hooyinka qodob jiray taana waan dhiirigelinayaa waana arrin wanaagsan mar labaad mujaahidku waa mahadsan yahay marka saddexaad waa tii la yidhi hadalkaa la soo gabo goobtana ha la qaatee anigoo qaa wakiila guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada saciid bare sugulley baregiirni waxaa nu golaaha qaadanaynaa 200 guud 200 golaana loogu keenaya waxaan filayaa munaasabadan caawa rag baa iskale rag gaaraa iskale annagu way karan uma baaha ragaalkaa fadhiya labadooda oo go'an cabdishanaad cabdi oo la fadhiya faysal cabdishaqaalkaa ku arko aadan cishaanka ku arko xasan calidaanka ku arko ragga halkaa ku arko ayaa iskale axmed halkan hadal buu ka yidhi ah waanu isu sharaxnay sidaanu filaynay maynu qoro waa runtiisi looma abaalgelin nin yaag fadhiya wuxuu lahaa uu calaacalaya war calaacali maayo mana calaacalo axmed ragga calaacalana ma haya ragga ku fadhiya hadday calaacalayaan xabadaysu may dhigaay waa khadir qowdhame wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keenshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa